isku soo noqod wanaagsan guud ahaan daawadayaasheena qiimaha leh meel walba oo dunida ka joogtaan. Waxaan hawada idin ka leenahay maalin wanaagsan. Halkani waa shabakada Somali Faces oo maanta idin soo gudbinaysa muuqaaladeena imtixaanaha inoo ahaa ee aan ciwaanka kaga dhignay imise lacag ah ayay YouTube-ka ka sameeyaan. Mid ka mid ah muuqaaladaas ayaan maanta idin soo gudbinaynaa, waxaana muuqaalkayaga maanta uu ku saabsan yahay gabadha lagu magacaabo Eaglen Show oo maanta aad ogaan doonto inta lacag ah ee YouTube-ka ay ka sameyso. Balse inta aanan muuqaalkayaga guda gelin, waxaan daawada ka codsan lahayn walaashay ama walaalkii ina daawanaya in muuqaalkani aad like inoo dhahdo, sidoo kale haddii aad nagu cusub tahayna channel-keena ha ka iloobin inaad subscribe dhahato, gambalalkana ku dhufo si muuqaal walba aan soo gelinno aad u noqoto daawadaha koowaad ee hela muuqaaladeena. Muuqaalkaas ayaan maanta idiin soo gudbin doonaa oo ku saabsan imise lacag ah ayay Eaglen Show ka sameysaa aaladda tan YouTube-ka oo ah muuqaal xiiso badan oo dad badanna ay jecel yihiin. Waxaana muuqaaladan ku soo qaadanaa YouTube-leeda Soomaalida oo ka kooban gabdha iyo wiilal. In badan kama soo hadalno gabdhaha, balse maanta ayaan soo qaadanaynaa Eaglen Show ayaana ku soo qaadanaynaa inta lacag ah ee YouTube-ka ka sameyso ee ku soo dhawaada muuqaalkeena maanta. Eaglen Show waa mid ka mid ah gabdhaha Soomaalida ee suxufiyiinta ah kuwooda ugu caansan ayay Eaglen Show ka mid tahay. Dabcan muddooyinkii dambena waxa ay ka mid ahayd suxufiyiinta Soomaalida kuwooda magaca weyn leh ee dadku ay aada u jeceliyiin inay interview ayada ay ka qaado. Haddii aana qaldanayna, waa gabadha keliya ee maanta sidaan ognahayba haldoor u ah ama number one u ah gabdhaha Soomaalida ee suxufiyiinta ah. Eaglen Show waxay kasoo shaqeysay meelo kala duwan oo warbaahino kala duwan ayay kasoo howlgashay ama kasoo shaqeysay. Waxaana ugu dambeeyay TV-gii ay ka shaqeynaysay, Kalsan TV, iminkana waxa ay ka howlgashaa TV-ga lagu magacaabo RTN TV ee ku yaala magaalada Nairobi ee caasimadda wadanka Kenya. Balse iminka waxa ay ku maqan tahay dhanka iyo Somaliland oo halkaasi howlo shaqo ay ugu maqan tahay. Haddaba Eaglen Show maanta waxaan ku soo qaadanaynaa oo aan u soo qaadanay maadaama inta badan muuqaaladeena taxanaha ah ee imise lacag ay YouTube-ka ka sameeyaana ciwaanka kaga dhignay aan ku soo qaadano wiilasha Soomaaliyeed. Waxa maanta aan go'aansanay ama dad badan taladooda ay noqotay in aan ka soo hadalno ama aan soo qaadano gabadha lagu magacaabo Eaglen Show oo ka mid ah gabdhaha Soomaalida kuwooda magaca weyn ka sameeyey dhanka iyo social media-ha. Haddaba dad badan ayaa jecel muuqaalkan ama in ay ogaadaan inta lacag ah ee Eaglen Show ka sameyso aaladda tan YouTube-ka. Haddii shalay aad niyadaada ay ka guuxaysay ama aad isweydiinaysay su'aalo ah Eaglen Show imise lacag ayay YouTube-ka ka sameysaa, maanta ayaad ogaan doontaa. Waxaana daawada ka codsan lahayn muuqaalkan inaad dadkaaga ama asxaabtaada aad la sii wadaagto oo share aad sii dhahdo, sidoo kalena muuqaalkan like inoo dhaha. Waqti badan ayaa inooga dhumay, haddii like aad dhahdo waxay naga caawineysaa in dad badan oo YouTube-ka daawada balse channel-keena aanan aqoon in muuqaalkan uu u tago, sidaasna ay channel-keena subscribe oo u dhahdaan kaga mid noqdaana asxaabta nagu tixan ee bahda Somali Faces. Nagu caawi fadlan in muuqaalkan aad like dhahdo, haddii aad awooddana asxaabtaada la is wadaag qaybta hoose commentigana nagula wadaag qofka aad jeceshahay in aan ka soo hadalno ama aan ka soo sameyno muuqaal ku saabsan imise lacag ah ayay YouTube-ka ka sameeyaan. YouTube-keyga waxaan ku soo geliyay muuqaallo noocan oo kale ah oo aan ka soo sameeyay dad badan oo caan ka ah aaladda YouTube-ka ah, waxaana ka mid ah CK iyo dad kale oo caan ah. Haddii aad daneynayso muuqaaladaas ku dhaafay ama aad tahay daawada nagu cusub, janaalkayga gudaha u soo gal, waxaad ka heli doontaa muuqaaladaas aan idin soo sheegay oo ku saabsan imise lacag ay YouTube-ka ka sameeyaan. Waana wadi doonaa dabcan muuqaalada noocan oo kale ah. Haddii aad daneynayso ama aad jeceshahay qof aad u tahay taageero weyn aad u tahay
oo aad daawato in aad ogaato haddii aad jeceshahay lacagta uu YouTube-ka ka sameeyo. Qaybta hoose ee commentiga igula wadaag haddii qofkii loo batana. Dabcan qofkii loo bato oo ay daawadayaasha inta badani ay soo codsadaan ayaan anigana dabcan ka soo samayn doonaa muuqaal ku saabsan inta lacag ah oo YouTube-ka uu ka sameeyo. Hagaag daawadee, muuqaalkeena ayaan gudagelinaa. Halkani waxaa ah liis u dhigan sida tan anis oo ah waxa uu qofka uu shaqeysto ama uu helo. Haddaba waxaad ogaan doontaa maanta inta lacag ah ee Eaglen Show ka hesho YouTube-ka. Haddaba halkan aan imaano waxaa ku yaala saddex qodob oo kala ah estimated daily earnings, iyo qaybta labaad oo ah estimated monthly earnings, iyo weliba qaybta saddexaad oo ah estimated yearly earnings, oo ah estimated daily earnings oo ah inta qofka uu shaqeysto maalintii inta lacag ah uu shaqeysto, iyo estimated monthly earnings oo ah inta lacag ah uu bishii shaqeysto, iyo weliba qaybta saddexaad ugu dambeysa oo ah estimated yearly earnings oo ah inta lacag ah uu qofkii uu shaqeysto sanadkii oo dhan. Haddaba daawade, muhiimadda muuqaalkeena waa halkan aan idin soo sheego waa estimated, oo ah dabcan qofka inta uu shaqeysto oo lagu magacaabo earnings oo ciwaan u ah muuqaalkeenana muhiimadiisa waa intaas. Haddaba haddii aan u imaano qaybta koowaad oo ah estimated daily earnings oo ah maalintii Eaglen Show inta ay shaqeysato. Dabcan maalintii Eaglen Show waxa ay heshaa lacag kasoo bilaabato from $6 to $70 ayay shaqeysataa, oo ah $6 lacag kasoo bilaabata ilaa iyo $70 ayay maalintii heshaa Eaglen Show. Haddaba maadaama ay $70 lacaga bishii ay hesho, aan dhihi lahaa maalintii ay hesho bishii, dad badan ayay maskaxdeeda ka guuxaysaa imisa lacag ayay heshaa. Waa hagaag, dabcan bishii Eaglen Show waxa ay jeebka ku shubataa ama ay heshaa lacag dhan 3.8 kun ayay lacag ay heshaa. Waa 3.8K oo ah $3,800 lacaga ayay bishii shaqeysataa oo ay ka heshaa aaladda tan ee YouTube-ka. Dabcan sanadkiina waxa ay heshaa ama ay xaabsataa lacag dhan 38,000 oo lacagta US dollar-ka ah ayay sanadkiina heshaa. Muhiimadeena muuqaalkeena intaas ayay ahayd, oo ah in aad ogaataan inta lacag ah ay maalintii, bishii iyo sanadkii ay hesho ka hesho Eaglen Show aaladda tan YouTube-ka. Dabcan YouTube-kana lacag ayaa laga sameeyaa sida aad ogtihiin, waana waxa aan idinkaga codsanayno inaad channel-keena like noo dhahdaan, subscribe-na aad inoo dhahdaan. Maantana intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa muuqaalkeena xiisaha badnaa ee ku saabsanaa imisa lacag ayay YouTube-ka ka helaan. Oo maanta dabcan aan kusoo qaadanay gabadha lagu magacaabo Eaglen Show oo kamid ah suxufiinta Soomaaliyeed, kuwooda gabdhaha ah khaasatan suxufiinta Soomaaliyeed ee ku nool waddanka Kenya. Gudahanna muuqaalkeena dabcan inta ayaan jecelnahay inaan ku hakino ama aan kusoo gabangabeyno. Haddii aad daneynayso inaad ogaato qof aad jeceshahay oo kamid ah YouTube-leyda Soomaalida, inaad ogaato lacagta bishii iyo maalintii iyo sanadkii uu shaqeysto, qaybta hoose ee commentiga nagula wadaag qofkii loo bata ayaan muuqaal ka soo samayn doonaa insha Allah. Tan iyo intaan dib u kulmi doono waa Bahdi Somali Face oo idinku dhaafaysa. Sidaas iyo amaana Allah.